aan isugu nimid in taakulo biya oo maatine booyada biya lagu taakulayo tuulooyinka Hargeysa kaxiga Koonfurta si loogu gaaro abaarihii ama biya la'aantii maatine loogu gaaro taakulada waxa ma aragtay inay soo qaban qaabiyo ama soo ururiyo lacagta hay'adda Masna Foundation maalintii labada ayaa hay'adda waxbarashada khayriga ee Masno ee maamusha dugsiyada ilaa suuxay wadaa deeqabiyo ay gaarsiinaysa dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanka ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanka kale iyadoona maanta gaarsiisay Koonfurta gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanka hoos imaada gobolkaasi Hawd waxaana deeqdan biyaha ku sii wareejisay gudiga khayriga intifaac oo iyaguna sii gaarsiin doona deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Hawd waxaana munaasabadan deeqda biyaha lagu wareejiyay laga jeediyay hadalla kala duwan waxaana halkaas ka hadlay Sheikh Yasin Macalin Xuseen oo ka hadlay afka mas'uuliyiinta hay'adda waxbarashada khayriga ee Masno sida uu sheegay Cabdiraxmaan iyadoo maanta ay Khamiis tahay waa maalintii labaad ee aanu runtii qaybino booyado biyaha oo lagu taakuleynayo dadkeena abaartu ay saameysay shalay waxaanu ka soo qaybinay dhinaca bariga magaalada maantana dhinaca Koonfurta magaalada tuulooyinka gobolka Hawd xiga in la gaarsiiyo xoolaha ama biyaha waxa laga soo ururiyay runtii ardayda dugsiyada ilays iyo dadka hawlwadeenada ka ah dugsiyada iyo hay-adda Masno hay-adda Masno oo maamusha dugsiyada iyo dadka hoos yimaada iyo xubnaheeda ayaa laga soo ururiyay lacagtaas oo ku soo deeqay runtii annaguna waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddida intifaac oo sablay garayn doonta tuulooyinka ugu daran iyagu gaarsiin doona haddii Ilaahay ka dhigo oo iyaguna mutadawiciin ah si ay isu taageen si ay dadka abaaraha maanta ay abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiiyo taakulaynta biyaha waxaanu leenahay dadka oo dhammina Ilaahay waxaynu ka baraynaa marka koobaad inuu raxmadiisa inuu soo dedejiyo si aynu uga raysanno markaas abaaraha iyo dhibta dadka haysata marka labaad dadka inta ay abaartu jirto waxaan ka codsanaynaa dadku inay isberber taagaan oo ay dadkooda qof kasta oo wax haysta runtii si wacan baynu yeelay oo ay jirta iyo si ka sii wanaagsan aynu sidii hore aynu isu berber taagnay aynu u shaqayno dhankooda iguna halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey guddiga khayriga intifaac iyo qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdan biyaha waxaan saaka ah waxaan deeq biyaha kala wareegaynaa hay-adda khayriga ee Masna Foundation deeqdaas oo ay ka soo urursay ardayda dugsiyada sare ee Ilays iyo shaqaalaha Masno anigoo ka hadlaya afka guddida intifaac kana mid ah ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Ilays deeqdaas waan ka gudoonay waxaanu isla saaka baanu gaarsiin doonaa insha Allah bismillaah kariim deegaamada hoostaga gobolka Hawd deeqda biyaha ay nagu wareejiyeen markaynu isaga naxariisano dhulka ayuu Ilaahay sabaday nooga naxariisanaya waynu ducaynaa muxsiniinta ardayda u badan iyo shaqaalaha hay'adda Masno awalan waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noo fududeeyay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay tan mahadda labaad waxaan siin lahaa hay-addan Masna Foundation ee saaka halka lagu gudoonsiinaysa deeqda biyaha ay ka soo ururiyeen ardayda iyo muxsiniinta iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro waxa la wareegi doonaa oo mas-uuliyadda qaadan doonaa guddida intifaac oo dhalinyaro badan waxa kale oo aan mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ah ee Masno oo booyad biyo ah oo u dhiganta laba booyadood maanta noo keentay xaafada Digaale oo keentay anigoo ku hadlaya xaafada Digaale ku hadlaya gudoomiyaha ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Ismaan Axmed Ismaan Sabti Fergeysa Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber